كحنو بدا عصد 24 تيفي قدوم يها أورو كنافضة سومالي لان داهر حاجي جامع ديري او لهاد لأي تلافيشي كبدا عصد 24 ايا وحاو كديغي خطرتا كايما كرتا عابوغا كورونا فيروس اي فراها بانكو هيا ودمد عالم كا وحونا باقو ديري حكومة دا سومالي لان او غبا غيني جوتيان سفرادا دالكا وغيمان ايا دينا عيتوبيا او لغيه لاي حانون كاسي وحونا عربك كواد كي ينقبي هانبالو جوتيو قادك كايمان ايا دالكا ايتوبيا سي لوير ايا سورتا قلنمادا او حانون كاني كسو غاري كرا سومالي لان قدوم يها وارمها سي كاهل لان وحا او يري وحان كعود سانينا بلشيدا خير سومالي لان ان مدبلا dalkeedna aanay wax soo gelin oo ugu horay qaadku waxa maanta ka hadlay wasiirku in ay soo geli karaan dalka wixii daruuri demudana wasiir maad cadeyn halka in qaadku daruuri ku jiray inaan ku jirin waxaan leeyahay qaadulayaasha haddii yahay ina afdiinle haday tahay aamina gaafane haday tahay abdi faras ima faras oo batayno dhowr baba ima faras qaad keenay yaday tahay kuwa kale waxaanu leenahay war muddo bila kaydkii umada ka shaqaysateen ku filaada xukuumadda tabarada Soomaaliland soddon sano isku filaasheen u gaadhay inuu taagnin dalka cadu horan u kaanay waanu ku laxaad beelle waanu xoreynay maanta waxaanu doonaynaa in la inaga xoreeyo oo loo kaco gudaha dawladba xanuunka ina soo wajahay ee dalkii oo dhan soo food saaray adduunka ku faafay in aanu inoo soo raacin majin qaada ama ruuxu qaada ama xabad cambaa ama xabad muuse inaanu inoo soo raacin waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Soomaaliland ama ganacsatadeenna war waynu ogeyno waayo badan baynu soo maray laba sanaynu cadkeen iyo caanaheena buurta ku cabaynay oo dhaawacaynaynu dhiganayna kaymaha war maanta alxamdulillah rabbi caalamiin taaganahay waxaanu baaq u direynaa dheer dalka hore hadii aan u soo badbaadinay oo aanu naafadii dalka nahay maanta dalka la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo oo ayaan laga bilaabin xukuumadda ka bilaabin saatiidada xiriirtooda ee qaadka joojintiisa ha laga bilaabo cudurka ka hortagiisa qaadka joojintiisa ha laga bilaabo oo qaadkana laga joojiyo waxaan leeyahay madaxweyne qaadka cashuurta laga qaado miyaana bil ka maarmi karin oo dalka maarmi karin waxaanu leenahay anagu waxaanu nahay dadkii danyarta ahaa dadkii naafad ahaa kuwii nuglaabaanu nahay ee qabay waliba baahiyaha gaarka ee haddii xanuunnada la sheegayo ay yimaadaan marka horeba u jecisanaa madaxweyne waad ogtahay maanta gooba takoor airbootka lagama siqnayn oo laba qolo xitaa iska wax u qabsaa bulshada may dhisin xukuumadduna may dhisin waad ogtahay madaxweyne wajaale maalinta waxaa kasoo galaa sukunton gaari oo qaad sida oo sida dad aan ilaahay aqoon waxaanu leenahay xilligan waa xilligii la kala gurmayey baaqan uu xukuumadda Soomaaliland u diray gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland ayaa imanaya iyada uu sii xoogaysanayo xanuunka khatarta badan ee COVID-19 ama coronavirus kaasoo weliba laga diiwaangeliyey kiisas cusub wadamada dariska la ah Soomaaliland sida Djibouti, Ethiopia, Soomaaliya iyo weliba Kenya wa Maxamed Abdullahi Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.